السلام عليكم كسو دوالة هربد هربد هو هيغة تابركة انجينيريادة مستقبل كا كان بركر في علمك كمبيوتر كا قيبيه سكالة دوان ادو تشوغة غوب كستا ايو غور كستا با وحان ربا مركة فيديو غان انا اغا تشوغة بسؤال اد دي اد وصول الله لابطي او نكو سابسان اتحامد عصوب اي سو سارين سيسكو اتحامد اس مركة وحا كميدا وا سي سي ان ايدا وا سي سي ان بي دا بلس سي سي ان بي دا ايان ربا انا نغا حدلو and video gan sabto a video hore waxa u jiray aan CCNA-da uga soo hadlay sabto a maanta ayaa ugu dambeysay imtixaanka CCNA-da ama CCNB-da ama CCIE-di hore oo la gali karay hadaan aanay adigu markaa hadda Google-ka aan isla tagno waxaan ku qori karnaa meeshaas waa Cisco CCNB linka dib waxaan noo soo baxayaa and linkiga koowaad oo ah Cisco CCNB router switch hadaan markaa click aan ku siino waxaan tagaynaa baa waxay tahay waa page-kan sida CCNA-da hore ugu soo aragteen ayaa tan waxa arkayseen page-kan oo warning-ka ah ku dhahaya CCNB cusub ayaa la soo saaray oo CCNB Enterprise loo yaqaan ayaa waxa la soo saaraya 24 bisha February 2020 marka bari maanta ayaa ugu dambeysay imtixaankii Rawdon Switch CCNB la qaadanayo laakiin bari ayuu imtixaanka cusub available noqon kara oo maanta lama qaadan karo hadaan marka internet click aan ku siino meeshaan len more aan dhahno waxaan arkaynaa baa waxay tahay in nala dhahayo imtixaanka cusub wuxuu live noqonayaa 24 bisha February 2020 saa u jeedid magacina waa laga bedelo enterprise ayaa loo bixiyay hadaan hoos socono marka waxaan arkaynaa baa waxay tahay imtixaanka cusub iyo and specialization ka auto aya arkayna hadda marka CCNB kali enterprise ma rabo inaan ku focus aan saaro laakiin professional level ka ayaan u laabanaya dan kadib hoos baan u soconaya waxaad arkayba waxay tahay waxa hore u jiri jiray CCNB da hadda hoos socdo waxa hore u jiri jiray CCDB ya jiri jiray CCNB and waxa jiri jiray cloud mid hore waa design ya oo professional design way waxa jiri collaboration data center router switch security CCNB service provider iyo CCNB wireless waxa laga soo reebay marka inta la isku jabiyay and waa 9 baan u maleeyn waa 8 CCNB ayaa waxa laga soo reebay and 7 6 CCNB baa laga soo reebay oo labo ayaa laga saaray meesha marka waxa la soo saaray waxa tahay CCNB enterprise oo meesha markii laga saaro CCNB router and switch and waxa lagu bedelay baa waxa tahay CCNB enterprise data center waa data center kadi CCNB security waa CCNB security service provider waa service provider kii laga ma saarin waxa kale oo ku jira baa waxay tahay oo midii horena ku jira collaboration balse waxa hadda lagu soo daray waa definite CCNA dana definite associate waa ilaahay CCNB dana definite professional waa ilaahay hadda marka fiiriso CCNB enterprise ka waxa la isku daraba waxay tahay waa router switch ki iyo waxa la isku daray wireless ki marka CCNB da tan iyo waxa la isku daray wireless ka oo hadirta hadan idin xariiqo wireless ka iyo waxa la isku daray router switch ka ayaa la isku daray markaas CCNB enterprise laga dhigay hadaan marka aan kor aadno oo hadirtan aan tagno CCNB da okay waxaan rabaa inaan isla tagno sababta waxaan rabaa inaan idin sharaxo every exam siyaabaha loo bedelay waxyaalaha lagu soo kordhiyo Outdoor CCNB router and switch ama CCNB security any CCNB hada qaadanaysid waxa ugu yaraa 3 exam ina qaadato CCNB router and switch oo kale 3 exam ina qaadato oo route iyo switch iyo tissue ina qaadato hada saas ma aha hada waxa laga dhigaa waxa tahay common body of knowledge waxa la dhahay horta ina qaadatid waa oo core inaad qaadatid waaye exam marka core exam ka waxa ku baranay everything about enterprise ka ku baranay waxa ku baranay wireless ka security ga router and switch ka ku baranay oo router ka routing protocols ka switch ka span entry everything ka ku baranay dan kadib waxa laga baahan yahay specialize inaad noqoto CCNB da cusub marka inaad rabto hadaa rabto inaad qaadato waa laba imtixaan waxaad qaadanay baa waxay tahay imtixaankan marka koowaad dan kadib hadaa rabto marka router and switch inaad expert ah ku noqotid waxa qaadan kartaa midkan labaad oo ah an enterprise advanced routing services aad qaadan kartaa marka waxa u dhigmata CCNB di hore oo router and switch ka ah laakiin laba qaadato hadaa rabto inaad wireless aad expert inaad ku noqoto hadaa rabto waa inaad horta midan aad qaadataa marka koowaad dan kadib waxaad qaadanay baa waxay tahay waa an wireless an labadaas imtixaan oo kala qaadanay dan kadib waxaad qaadatay saddex exam marka qaadato ayaa expert aad ku noqonay okay awltii hore markaad qaadanaysid ka soo qaado kale CCNB waa inaad saddexdooda qaadataa si hal shahaado u hesho balse hadirtan CCNB da cusub kan markaad qaadato shahaado cusub baa helaysa tan markaad qaadato shahaado gooni baa helaysa tan markaad qaadato shahaado gooni marka adigu waxaad sameeynaa baa waxay tahay meesha hal shahaado ka qaadan lahayd ayaa saddex shahaado oo kala duwan qaadanay
kasoo qaado kale haddana waxaad rabtaa inaad barato software defined one inaad barataa rabtaa, dan kadib waxaad qaadan kartaa itixaankan. Haddaad rabtid designka, itixaankan baa qaadan kartaa. Haddaad rabtid inaad expert ku noqoto automation si loogu sameeyo network-ga, waxaad qaadan kartaa itixaanka ugu hooseeya oo ah 300-435 ayaa qaadan kartaa. Marka CCMB kasta sidaan baa loo sameeyey, one core exam baa loo sameeyey iyo elective exams oo specialized ayaa la yiraahdaa. Haddaan hadda marka CCMB da aan ku laabano oo CCMB da dhan programka CCMB da professionalka dhan haddaan ku laabano, on tagna kasoo qaado kale security, sababtoo security-ga waa waxyaalaha ugu caansan haddirtaan markii laga hadlayo enterprise iyo security. Dadku waxay isku xijiyaan enterprise, marka enterprise-ka qaataan ayay security-ga qaataan. Qasab maaha marka enterprise-ka haddaad rabtid inaad qaadato inaad ayaga dhan wada qaadato, qasab maaha. Waxaad samayn kartaa oo keliya waxay tahay itixaankan mainka ah, qasabku waa inaad qaadato, dan kadib comeback ku xijin kartaa marka waxaad baratay sida enterprise level configuration loogu sameeyo route and switch. Waxaad samayn kartaa CCMB security baa iman kartaa, hoos baad u socone. Waa common body of knowledge inaad taqaanid waayo oo CCMB and security-ga, waa inaad core exam-ka aad qaadataa. Markaan leeyahay common body of knowledge, cilmi kasta oo baranaysid wuxuu leeyahay common body of knowledge. Common body of knowledge ama core exam waxa u ah any CCMB halba oo ah CCMB and security-ga hadirtaan, Operation Cisco Security Core Technology ayaa u ah oo SCOR loo soo gaabsaday hadirtaan acronym-kiisa. Markaad qaadato, haddaad qaadato laba halkan imtixaan haddaad qaadato, waxaa tahay complete CCMB security ayaa tahay. Laba imtixaan oo keliya lagaga baahanyahay waa midka koorka ah iyo adoo dooranaya midkaa rabtid waxaan hoose. So midkan baad dooran kartaa, kan baad dooran kartaa, adiga kugu xiran tahay iyo shaqadaada. Marka qasab ma aha inaad shan exam inaad qaadato CCMB-di horoo kale. Haddaan waxaan rabaa inaan intuso CCMB-di horoo kale. Okay, haddaan hoos aado on ku laabto professional level-ka. Okay, professional level aniga adiga haddaan ku laabno oo CCMB-di horo aan tagno haddaan security-ga. Waxaan tagaynaa CCMB-di horo security-ga, hoos baan soconaynaa. Inta imtixaan lagaaga baahnaa fiiri, afar imtixaan inaad gashid waaye saa u noqoto CCMB security, tan waa laba imtixaan oo keliya. Sidoo kale haddaad rabtid inaad haddaan hadda ku laabto professional-ka oo route and switch-ka aan tago, waxaa lagaaga baahnaa saddex exam inaad qaadato si aad u noqoto CCMB, oo saddexdan inaad qaadatid ayaa lagaaga baahnaa. Laakiin lagaagama baahna inimo. Haddaad fiirisana waxaa lagu leeyahay maalinka ugu dambeeya 24th February 2020 oo maanta ah. Marka videogan maanta haddaad daawanaysid, imtixaankan waa uu ku dhaafay already oo ma geli kartid. Haddaad maanta gashay oo kusoo guulaysatana waa congratulation, oo waxa waaye waa maalinkii ugu dambeeyey waqtiga ugu dambeeyey ayaa qaadatay imtixaankan, waana wax fiican inaad kusoo guulaysatay, balse waxaad isku diyaarin kartaa baa waxay tahay imtixaanka cusub. Maahan imtixaanka cusub inuu cilmi cusub yahay, waa cilmigii aad horey aa ugu soo baratay route and switch-ka iyo T-shoot-ka oo lagu soo kordhiyey waxyaalo badan oo old iyo sida frame relay iyo waxyaalahaasna laga saaray. Waxyaalo unnecessary information ah ayaa laga saaray, waxyaalo cusub baa lagu soo daray. Marka waxyaalaha aad isticmaali lahayd oo shaqadaada aad ku qaban lahayd ayaa lagu soo daray, waxyaalahaada isticmaali lahaydna waa laga bixiyey oo keliya, intaasaa laga wadaa. Marka Cisco way dadaashay, waxyaalo badan bay kusoo kordhisay, waxyaalo badanna waa ay ka bixisay oon loo baahnayn saan hore usoo sheegaba. Marka koorsadaanu hadirtaan annaga waxay noo diyaar noqonaysaa ilaahay hadduu yidhaahdo, June ayaa diyaar noqonaysaa oo classroom ahaana diyaar u noqone, online ahaana diyaar u noqone, sababtoo waqti bay u baahan tahay in preparation lagu sameeyo, sababtoo waa koorso aad iyo aad u weyn oona noqon doonta ilaa iyo 50 saacadood hadday ugu yaraato. Koorsooyinka kale waxaan ku samayn jirnay 20 saacadood, 30 saacadood midda ugu badan, balse tan 50 bay noqonaysaa, sababtoo waa exam aad iyo aad u weyn. Marka waxaan samayn doonaa haddaan anay adigu hadda isla tagno hurba.com, haddaan isla tagno waxaad arkay baa waxay tahay in haddaad halkan hoos tagto oo hoos u socoto oo system network engineer haddaad keli kusiiso, waxaa arkay koorsooyinka inay ka mid tahay labada koorso oo route and switch-ka. Okay, route and switch markaan leeyahay maahan route and switch-kii hore, waa CCMB-da cusub oo haddaa fiiri CCMB enterprise iyo CCMB routing services. Marka waxaan samaynaynaa waxa tahay route and switch-ka. Future-ka markaa waxaan kusoo dari doonaa specialist exams-ka oo elective-ka ah. Marka haddirtaan waxaan ka fargaraynay waa labo ka mid ah oo labadaas ku noqon kartid CCMB enterprise aad ku noqon kartid. Waxaa kaloo haddirtaan March soo bixi doona bisha 3-aad oo sanadka ilaahay hadduu yiraahdo, oo adiga hal usbuuc
oo minimum 10 days kadib 10 maalin kadib waxa soo bixi doona waa CCNA-da cusub ayaa soo bixi doona oo ilaa iyo 90 video ka kooban midaan waa 100 video weena ka badan doonta saa u maleeynaa sababtoo ah halkii exam ayaa 100 video noqon doona marka waxaan isku dayna baa waxa qofka inaan hands on badan inaan siino waxaan isku dayna inaan qof waliba oo go through the whole lab iska so halkii exam waxa wada doona ilaa iyo content lab meesha ay CCNA-da sodon lab ay ka wadato CCNA-da CCMB du content lab wada doonta oo waa advance iyo in depth ayaan wax kasta u galeena marka waxaan rajaynayaa anay adigu koorsadaas inaan si fiican iskula aan baran doono cilmiga ma ahanna ogaaw waxaad ogaataa in laga soo guuray cilmigii oo dhan cilmiga wax cusub baa lagu daray laakiin wali waxa la isticmaalayaa waa router iyo switch marka labiskan waxa ku sameyn doontiina waa EFNG na marka topology-da iyo wax dhana waa u diyaar waxaan ku soo baran doontiin already waa CCNA level-ka marka CCNB u gudbayso waxaan kugu la talinayaa inaad CCNA-da ka soo bilaawdo oodan ka boodin xataa hadda CCNB-di hore ama CCNA-di hore hadda soo qaadatay waxaad samayn kartaa CCNA-da cusub inaad inta samayso oo ogaato waxyaalaha cusub oo lagu soo daray cilmiga cusub haddaan imtixaanka aad weli gelinin cilmiga cusub aad baratid oo network automation-ka iyo waxa laga wado iyo security-ga iyo waxyaalo badan inaad inta baratid CCNB-da cusub aad ku aad sidaas ku samayso marka waxaan filayaa anay adigu si fiican inaan concept-gaas iskula fahannay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh